প্রসাদা সিসিএনএই আমরা সিসকো সার্টিফাই নেটওয়ার্ক অ্যাসোসিয়েট সার্টিফিকেশন অ্যান্ড ট্রেনিং ওহাই নিশো জেদিন সোমালি টেকনোলজি সলিউশন সান হর সব বরানে ওহান সব বরানে কমিটিয়া এ প্লাস আশার কমিটিয়া এ প্লাস তাত সো কাতে ডমান্টি আশার কে নগু হিগা ওহান নকতো না সিসকো ও নেটওয়ার্কিং কু সাবসান insha Allah networking ayaan ku baran doonaa xaggan haduu ilaahdo CCNA waa certificate aad iyo aad faalid ugu ah in lagu barto networkingka waxaa kale faa'iidooyin badan u leedahay xagga shaqada oo shaqooyin badan oo networkingka ayaa waqtigan xaadirka loo baahan yahay network engineering ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay waliba waxa la yidhaahdo field engineering dadka shaqeeya marka qofka shahaadadan haysta looga baahno inuu leeyahay experience laakiin shahaadadan haddaad baastid ood fahantid casharadan insha allah ni bari doono waxay kuu sahlaysaa inaad shaqo heshid haduu ilaah idhaahdo marka casharadan ayaa si joogta u socon doona haduu ilaah idhaahdo iyaga oo ah theory iyo lab ah labadaba marka insha allah meesha ugu horeysa aad ka eegayso cisco website ayaa tagaysaa cisco.com kadibna waxaa kuusoo baxaya qaabkan waxaa tagaysaa meesha ku qorantay training and events trainingkaasaad ku dhufanaysaa kadibna waxaa kuusoo baxaya informationkan kala duwan training events and webinars traininka noocyo badan buu leeyahay waxaa ka mid ah certification exam training training catalog iyo more haddaan certification ku dhufano certificationku wuxuu ku geynayaa meeshan oo ah noocyo kala duwan certificationka hadda la isticmaalo waxaa ka mid ah divnet mid la yidhaahdo waxaa next level certification devnet CCNA certification iyo kuwa sii soconaya soo iminka taan inagu rabno waa CCNA CCNAdaan ku dhufanana waxaa la yidhaahdaa xaggan waxaad ka arkaysaa entry level associate specialist iyo professional okay noocyadaas ayuu qaadan doonaa qofku specialist cisco specialist aad noqon kartaa CCNA markaa dhamaysid waxaad marasaa CCNA hadda iminka waxay ka kooban tahay hal itixaan CCMP haddaad qayb ka marti waxaa la yidhaha core waxaad noqon kartaa specialist haddaad dhamaystirtidna waxaad noqonaysaa professional soo noocyadaas ayay leedahay casharaasaan dhigan doonaa haddaan hoos usoo degayna xaggan interlevel uma baahnayd halkanaan ka bilaabnaa CCNA-da markaan ka bilowno hadhow waxaa choice ku yaalla inaad CCMP enterprise noqotid kadibna CCIE infrastructure or wireless ayaad noqon kartaa CCNA-dan fiirina casharka waa iska overview CCNA-da lambarka hadda itixaanka caanka ee la maro waxa weeyaan 200-301 CCNA or routine switching implementation and administering Cisco solution casharada qaadan doontana waxaa ka mid ah noocyadan haddaan halkan ku dhufano wuxuu ku geynayaa meelaha wax laga barto ee online-ka ah haddaan dib hal mar dib u noqono CCNA ku dhufto wuxuu ku geynayaa CCNA topic tobada markaa itixaanka lagu testaynaya waxaa ka mid ah tobagyadan test knowledge and skill network fundamentals network access IP connectivity IP services security fundamentals optimization and programmability kuwaas ayaad baranaysaa marka insha allah waxaan rabnaa cashar kale oo inaan bilowno security laakiin inta security u gudbin waxaa fiican inaad fahantid networka channel-kan youtube-ka insha allah ka daawan doontiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin la socda casharada soo socda haduu ilaahdo insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.